munaasabadan oo ahayd mid loo soo agaasimay si heersaraa isla markaana isugu jirtay taageero iyo soo dhoweyn loo sameynayay xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo wafdi la socday ayaa lagu qabtay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Madashan oo ahayd mid ay dhammaanba ay ka soo qayb galeen bulshada ku nool gudaha dalkan Uganda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey dhallinyarada Soomaaliland ee ku nool Uganda iyadoo ay munaasabadan goobjoog ahaayeen uqaal haween arday iyo qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaaliland ee ku nool dalkan Uganda. Ugu horeyn munaasabadan waxaa martidii ka soo qayb gashay ku soo dhaweeyey munaasabadan isku dubaridihii munaasabadan ahna qabanqaabiyaha Cabdiraxmaan Baraale. Xildhibaan Qaasin waxaa la soo dhaweeyey asaga iyo taliyihiisa iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay arday, odayaal, bulsho, gabdho iyo wiilal waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan aad idinkaga mahadcelinayaa idinkan si guud ahaaneed inaad soo ajiibteen dacwada aan idiin fidinay. Aan u agaasinay xildhibaankeena oo aan ku soo dhaweynayno Kampala uuna arko taageerayaashiisa ku sugan Kampala sida ay ugu faraxsan yihiin inuu maanta soo booqdo Kampala oo dadkiisii hor yimaado, hawaashoodii ogaado, dadka taageeraya asiga ku faraxsan imaashihiisa inuu maanta soo hor istaago oo ayagoo dhammaantood u wada matalo. Aadan idinkaga mahadcelinayaa saa u soo ajiibteen guddiyada iyo odayaasha ayagana soo ka soo qayb galayna. Geesta kale qaar ka mid ah odayaasha munaasabadan ka soo qayb galay ayaa iyana ka hadlay dhankooda. Waan ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Marka xigtana waxaanu mahad celinayaa intii kulankan soo abaabushay oo dhallinyaradii iyo kulankan soo abaabushaanu mahad celinayaa. Haddee waxaa idin soo dhaweynaya reer Kampala, hadday tahay qaybaha bulshada oo kala gedisan, dhallinyaradii, haweenkii, odayaashii, ganacsatadii, culummadii, ardaydii jaamacadaha, way idin soo dhaweynayaan. Waa xubno la soo xulay, intaan waa ka badan yihiin hoolku ma qaado. Hadda fartiinaysidaan oo soo dhaweyntaasi intaanu caawo maaragta halkan u timid soo dhawaada madaxda Soomaaliland oo horkacayo Qaasin. Waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa xafladan caawo qiimaha badan oo ay dadkani dhammaan taageero u muujinayaan xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ah wakiilada Soomaaliland iyo la taliyaha dhinaca arrimaha dibadda Master Olol Yaasiin Axmed. Waxa aanu leenahay magaalada Kampala ku soo dhowow, dadkani waa dadkaagii, waxay halkan u yimaadeen farxadda iyo qiimaha ay kugu soo dhaweyn lahaayeen. Dhinaca kale, qaar ka mid ah dhallinyaradii madashan ka hadlay ayaa xildhibaanka iyo wafdiga la socday soo dhaweyn ballaaran u muujiyey. Xildhibaanka waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Soomaaliya iyo Soomaaliland dadkoodii ayaa gacmo furan kugu soo dhaweynaya oo labadaba aniga raaqi ahaanna waxaan leeyahay xildhibaan soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow. Ummad badan oo labada dhinacba ah, labada wadan ee Soomaaliland iyo Soomaaliya, labaduba diyaar bay ku yihiin inay ku soo dhaweeyaan. Caawa sharaf waxay ii ah inaan qayb ka ahay dadka lagu soo dhacsuubay ima maxaa la dhahaa hadal jeedinta ku qoran xafladda xildhibaankeena xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay xildhibaan kusoo dhawow magaaladan Kampala, waxaad kusoo dhawaataa jaaliyaddan Soomaaliland iyo guud ahaan Soomaaliyeed ee ku jecel rabtana in maxaa la dhahaa caawa kolay. Meeshaan hadal badan looma soo istaagin, keliya waa inaan muujinaa soo dhaweynta diiran ee xildhibaanka xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan. Kolay, dalkan Uganda kusoo dhawaa marka ugu horeyso dadkaaga iyo dad ku jecel iyo dal meel aga jecel ay kusoo dhawaa adiga iyo jaaliyadda Soomaaliland. Ugu dambeyntii xildhibaan Qaasin Aadan Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland iyo sidoo kale la taliyaha guddiga arrimaha dibadda golaha wakiilada Soomaaliland mudane Olol oo labaduba si wada jira iskula socday ayaa munaasabadan ka hadlay. Bismillaahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin intii soo agaasintay, inta ka soo qayb gashay ee na soo sharaftay iyo inta waqtigooda soo gelisayba, qof walba waxaan ku salaamaynaa magaciisa, maamuuskiisa iyo milgaha
uu ku yimid goobtan quruxda badan. Waa dad waxaa laga dhawaajiyey ereyo badan, soo dhaweyn qurux badan ayaanu la kulannay. Intii aanu dalka joognay waxaan la kulannay soo dhaweyn aad iyo aad u wanaagsan. Waa ugu qiimo badan tahay intan aad ka soo qayb gasheen maanta ama caawa. Arrimo shaqaanu u nimid, arrimihii shaqadana hadda waxay iska soo gaadheen xilli gabagaba ah. Runtii waqtigu aad buu xiriir noogu noqday. Hawlo kale oo jira awgeed inaanu sii joogno xataa waanu isla soo qaadnay. Maantuu igu lahaa saaxiibkay olol war saacadna mayna nasan intii aynu joognay ee xaggee baynu ku nasan doonaa. Marka intaaba shaqaanu ku jirnay, qarankaanu u shaqaynanay, bulshadiinna halkan isugu timid sharaftooda iyo qiyamkooda ayaanu u shaqaynanay. Waxaad joogtaan dal shisheeye ayaad joogtaan. Muhiimadu waxay idinka saaran tahay inaad is-ilaashataan oo aad idinku qurxisaan sharaftiina iyo qiyamkiina. Waxaad la socotiin golahayada hadda baarlamaanka, wakiilada Soomaaliland ardinta ugu barani halkan ay wax ka baratay. Deegaan walbana waa sida. Haddana jaamacadaha kan waad la socotaan ardayda ku jira inta ay leegyihiin. Dhulal badan oo laga yaabo inaynu hanti ka badan iyo dad ka badanba ku joogno oo Afrika ah ama dalal carbeed ah ayaynu kan kaga sharaf badannahay. Aad iyo aad baan runtii idinku mahadcelinaynaa sida sharafta leh ee karaamada leh ee aad u soo dhaweyseen wafdiga uu hogaaminayo Xildhibaan Qaasim Aadan Saleebaan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Soomaaliland. Runtii sharaf bay tahay inaan ka mid ahay wafdiga uu xildhibaanku hogaaminayo ee shaqada ku jooga magaalada Kabala ee caasimadda u ah waddankan Uganda. Runtii safar shaqaanu halkan u nimid waanu jeclayn inaan mar hore is aragno, laakiin iskajuwalka aanu ku joognay iyo waqtiga oo nagu yar baa noo saamixi waayey inaan horay idinku nimaadno. Aad baan runtii taana idinka raalli gelinaynaa, laakiin almuhim waxaan ku faraxsannahay inaan caawooda joogno. Cabdixakiim Xasan Axmed, Cabdixakiim Ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka Shabeelle, Kambala. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.